gabadheed way maqanta ninka arko oo muslim iyo gaalbo hayi keeno. Horta waa maadsantaha magacaygu hal lahaa Sacad Xamiid Axmed, xafsa walaasheed ahay, labadeen aaba isla dhasheen, iyada waxaa la xusta cabdiwahaab axmed aan dhaha nacaasha cabdi xamiid axmed aan dhaha isla dhalanay, labadeen aaba isla dhasheen macna labada gabdhood way isla dhumeen. Keeska marka anaga meesha geynay si wadajir loo raadinayo, gabadhayna weli waan ku daba jirna habeeni maalin ma saaxano, jeeska idaacadaha loo istaagayaan hanaga daayaan, haddaan uma hayaan inay gabadhayna xafsadooda ay maxaal dhihi jiray ay cabdoodkay. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waad mahadsan tihiin daawadayaal sida wanaagsan ee markasta aad halkan nooga dheehataan. Waxaan xog idinkaga heenaa gabadhi kale iyadana ma taqaanay maqneed xafsa cabdiwahaab, reerkoodii hooyadeed oo ma taqaanay aada u ooyneyso, cabasho badanna muujinayso, iyo gabar eedaga dhalatay. Haddaba gabadhaasi geeriya nolol maxay ku sugan tahay, halkay ku dambeysay? Halkani ayaan idinkula wadaagi doona haddii baydmo, balse haddii aad ku cusubtahay jaanalka subscribe saaro oo rukumo muuqaalkan sii shargaree laytayadu wax la isweydiiya ma ahan. Gabadheed waxaa la dhahaa Xabsa Cabdi Axmed, waxay ka shaqaynaysay qare, hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin mid haddii ugu dambeysay beer burka ku taalo yay ii jirtay. Islaayta ka ilaaliya muuqaalka maadaama xog muhiim ah aan idin soo gudbinayno. Intaas hadaan uga soo laabto dhiirigelinta iyo in anagu laftaayaga aad matkan u dhiirigelisaan in muuqaalada aad sii shargaraysaan subscribe saarataan. Waxaan ogeyn taariikh 15 markii mataqaanay afduubkii u dhacay gabadhii mataqaanay baraha bulshada la soo geliyay dhiiggii iyo wixii ka muuqday in ay jirtay gabar kale oo iyada lafteeda markaa iyada lala afduubtay. Labada gabdho isku magacbay mataqaanay ahaayeen, balse waxay kala duwanaayeen xagga aabaha. Gabarna waxay ahayd Xabso Maxamed Luqmaan, gabarna Xabsa Cabdiwahaab. Labada gabdhood saaxiib bay ahaayeen, waxaa ka dhexeeyay ganacsi baa ka dhexeeyay. Marka familkoodana way isku ogaayeen oo aad bay mataqaana iskugu yaqaaneen, dad is yaqaano oo mataqaana isheeb yaqaane mataqaanay ahaayeen. Markii afduubka uu dhacay gabadha iyada ee baraha bulshada lasoo geliyey, yaa waxaa soo baxday in la yiri gabadha waxaa shir qooshay gabar kale oo Soomaaliyeed, gabar kale yaa shir qooshay waxaan ka dambeysay. Marka inta badan waxaa xoogga marka la saaray gabadhii marka ayda muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday, laakiin gabadhii kale wax muxuu ahaa saas u sii daneeyay marka ayada ma aysan jirin, inkasta oo dowladda ilaa iyo hadda mataqaana arrinta iyada ah ay ku raajoogto in raadinayso. Balse waalidka gabadha maqan hadda Xabsa Cabdiwahaab, weliba hooyadeed yaa mataqaana aad iskaga ooysay, sheegtayna in gabadheedii ay la yihiin, weliba la helay mar dhiig leh oo meel taala maradeedii jaakad ay qabtay iyo baaki la helay iyagoo dhiig leh. Marka dhiigga asaga ma noqon karaa marka in mar la jir dilay oo dhiigga loo waxay, ma noqon karaa dhiig mataqaana gabadhii in ay dhimatay meedkeedii meelka lagu xasay, ma noqon kartaa gabad ma la ilaahdu waa la garan lahayd dowladda mataqaana baaritaanka asaga way wadaa. Balse waxyaabaha iyaga laftooda cabashada ay ka muujiyeen baxa ka mid ah kow, in gabadhooda muxuu ahaa geeri nolol midna aysan ku hiirin, haddana in ay kala kulmayaan dhaleeceen joogto ah qoysi kale ee gabadhii kale kasoo jeeday ee hadda la helay ay leeyihiin gabadha iyada waxaa afduubtay oo afduubkan ka dambeysay saxiibteed. Haddii ay ka dambeysay gabadhii xaggii ku dambeysay, weliba ay codsadeen dowladda ay arrintan iyada inay baaritaan ay ku sameyso. Haddii gabadha anaga ay tahay dambiile, waa sida ay sheegtay gabar walaasheed, waa in ay la yimaadaan muxuu ahaa cadeymo, in lala imaado muxuu ahaa DCI-da in ay sheegto in gabadha iyada ay tahay dambiile oo wanted mataqaana lagu soo qoro, gabadhana in la helo way horta marka hore. Markii qofkii la helo gabadhan kalena ee hadda mataqaana iyada lafteeda la ahayd joogto la weydiiyo waxaan mataqaanaa qaabka u dhacay maadaama ay wada joogeen iyagu, kadib markaas la ogaan karaa. Laakiin haddii DCI aysan ku soo oogin wax la yiraahdo dambi, aysan gabadha dambi bay leedahay oo waa wanted, muxuu aha marka
ودنا عيه مركا يا الله مركا مركا يحكون بهرسين كوب جوردي وقعان الجوهينين لبا غير كي صاحب هذا هايين إن ما تغني أرنتي أي مركز أي كل على عينيان ده هايان جورد أنا جا وحافظ وطي صاحب هذا جن عسى وده جاي هايين مركا تاسمك وحكينا سا نحوها إن إن دتك حتى كونفيس ما تغني أكون دعو يحكي لساري وياه خلخل إنه كون دعو يا ما تغني مش أي ذي يحكي دعوي إن مركا wax meesha ku jira marka wuxuu yahay afduubku uu dhacay afduubki uu dhacay gabadhan markii baraha bulshada muqaalka waa la wadaagay laakiin tan lama hayo marka meel ay ku dhumatay lama garanay xataa arintii markii dam xataa waxay u gudubtay qaab qabiil ee ma taqaanay origin oo la yiri qabiil hebel baa waxan ka dambeeyay iyo qabiil hebel baa waxan u ahaa waxyaal adiga qabiilad bay ma taqaanay yaa la sameey wax sax ayna ma ahan labada gabdhood dil wada waayay markii qofkan dambiilaha ah la soo helo dambi lagu soo oogo markaas horta markii dambi lagu soo oogo dambiil noqon laakiin asoon dambi lagu soo oogin qofkii dambiile ma taqaanay ma noqonay markaa isoo qofkii ma taqaanay dambiil aan ah oo dambi lagu oogin in hadana baraha bulshada ee la dhaho ee gabadhaas ma taqaanay wixii ka dambeysay geeda afduubtay geeda kan sameysay waa waxyaabaha inta badan dadka ma taqaanay ay aadka ay rawan dad hadalkii gabadhii dhalay ka soo jooday xabsa ee Cabdiwahab ay aadka orowal baarsan yihiin way tusaalaha uu dhawayn ku siin karno waxa weey shalay markay ahayd 8 saac in waxaan soo wacay qof yiri waxaan ahay ehelka Xafso Cabdiwahab gabadha Xafso ahayd way dhimatay inaga waan yaabnay markii gaari aan qaadanay waxaan aadnay Kiyole oo ah halka baaritaanka booliska DCI ay ka wado hadda ka socdo ilaa hadda dhaxad intaas si socnay ba markiba waxaa eegan ma soo wacay dad kale oo eegan yiri anagu waxaan nahay ehelka Xafsa Cabdiwahab waa gabadha hadda matan way dhimatay yiri arinta hadda la sheegayna wax ka jira malaha gabadha anaga geeri in nolol midna kuma helno marka inagu ma ka arintii marka way nooc intan weeyday in hadda qofku soo wacay yiri ehelki gabadha nahay ee gabadhi way dhimatay hadal qof kale ku soo wacay wiil qof kali ma aha markii dambe ilaahay waxaan soo wacay 8 qof 9 qof baan hadan soo wacay oo mid kasta ma taqaana gabadha ka socdo leh gabadha ma taqaana ka socda gabadha walaashay way habar yartay way eeday yahay gabadha anagay nolol iyo geeri midna kuma helno adigu maxaa sameyn lahayd markaa tii waxa way qofka markii arrimaha caynkaas oo kale ay jiraan uu kofis mataan uu ku qaaday gabadha ehelkeedii wayna soo wacayaan waxay leeyihiin markastaba war gabadha anagii ma taano baafiya in bal geeri nolol min uu lagu helo ehelka kalena waxay leeyihiin gabadhaayada waxa ka dambeysay afduubkeedii gabadhaas waa wareer marka ala kulli xaal waxay noqotaa arintanayada ah baaritaankeeda dawladda ayaa wado eedana ma taqaan looga dambeynaya halka ay ku dambeysana dawladda ma ma taqaan noo sheegi hadii gabadhaasi ay dambiil tahayna iyaga dambi ku soo ogeeyo dhihi ma taqaan gabadha dambiil way waa wanted hadii aysan ahayna digabadhaasi nolol ee geeriya halka ay ku sugan tahay iyaga ma taqaan sheegi maadaama kontroolka wadanka dambo ma taqaan wax gacanta ku hayo dawladda ma taqaan ay tahay qof wax kasta loo baahan yahay oo sameyn waa iyagu in ay dadkan kala bixiyaan wax loo baahan yahay waa iyaga marka inagu kaliya waxa aan way uun dhacdada say ku dhacday iyo halka ay wax marayaan in ay isoo gudbinay inagu ma nihin xaakim waxa jirta way xaakim ma nihin anaga laakiin labada famil marka la xiriirno mid kasta wax uu na soo dhaho halkan baan ma taqaan la soo farisaneena idin ku sheegaynaan insha Allah marka intaas baan ku soo koobay barnaamijkan isaga ah intan barnaamijkan midka xukuumadda ay beedmo waxa idin kaga tagayaa siyaasi nabad galiyo